taliyaha guud ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubaland gaashaan la sare Maxamed Sheikh Xujaale ayaa ciidanka dowlad goboleedka Jubaland uga digay inay ku milmaan isqabqabsiga la xiriira arrimaha dhulka maadaama maalmihii la soo dhaafay ay magaalada Kismaayo ka dhaceen kiisas qasaare geystay oo la xiriira dhul isku haysto. Taliyaha ayaa sheegay inay ciqaab adag marin doonaan askarigii lagu helo inuu ku lug leeyahay arrimo la xiriira dhulboob, wuxuuna ciidanka faray inay ku ekaadaan gudashada waajibaadka dowladdu u idimtay. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo ama digniin aan ka bixiyo. Waxaa waayahan socda ama mar horeba muddo badan dhibaato ka taagnayd arrimaha dhulka. Hadduu ay busiba tahay iyo hadday deegaanka iyo dhulboob tahay labadaba, waxay maanta maraysaa 30 kilometer dhulka daaqsanta ahaa in ciidamadii intay baxaan weji kastoy ku baxaanba dhulkii la qabsanayo oo dhulkii cagaf la gelinayo oo warihii la dugahay deegaankii la baabi'inayo war 30 kilometer ka sokuu dhulkii deegaanka ka daqaya inta u socda dhulboobka muxuu yahay yaad ka boobaysaa. Maanta waa maalin Ilaahay, maanta waa maalin Ilaahay. Waxaan rabaa digniin inaan ka bixiyo ciidamada qaybahooda kala duwan dhan kasta oo yihiinba, hadday boolis yihiin, hadday nabad sugidda tahay, dhan kastoo ciidamadeen ay tahay Jubaland. Waxaan rabaa maanta digniin inaan ka bixiyo ciddii lagu helo awaamir dhul lagu helo ama cid iyadoo la adeegsanaya ama kuwa iskooda ay isu abaabulay ha noqoto ama kuwa adeegsay ha noqoto, ciidamada Jubaland ee booliska iyo dhan walbo yihiinba, hadda booliska waa ku magacaabanaya, laakiin cid alla cidi dambi ka galaysa shacabka ama dhulka ka galayso arladeena ka galayso wax annaga xadkeena ka baxsan waxaanan ahayn inaan tilaabada ku haboon ka qaadayn. Taasaan maanta digniin ka bixinay. Ayaan la aadan Axmed, warbaahinta Jubaland, Ismaayo.